السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا أصحابتك وحنا نتناول كسول جرافيكس كسول دواء ده مقال عصب. ما أنت واحد قاعدين عشر كم ده عشرة يعني عشرة دي إني تحنا على لو فوتوشوب كورس كاس أو يمك جبين جبين قدو أو إلا دور عشر نوعين. ما أنت واحد قاعدين عشر كين وحويان برشور تراي فولد برشور إن باك ليه إن أي نصمين إن أمريكا هدي عن هالك تراي فولد برشور كقرنه aan brochure tagno halkan aan u save gareysay laakiin cabirka waxa ku tusaya halkaas waxaad ka dhigaysaa 12 inch inches baa isticmaalaysaa width waxaad ka dhigaysaa 12 inch height kana waxaad ka dhigaysaa 8.5 inch marka line scape baad ka dhigaysaa marka saas aad u leexinaysaa rotation ka line scape baad ka dhigaysaa inta resolution kuna 300 marka waxaan ka codsanayaa adoo aad iyo aad maasan intaan 10 ka gudagelinay aanay noo bilaabin haddii aad channel ku cusub lahayd ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar waxaan noo tahay dhiirigelin anaga haddii aad casharka ka hesho waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada oo aad noo faafiso anagana faa'iido noo tahay adiguna faa'iido noo tahay casharka naga faa'iideysa anagana dhiirigelin bay noo tahay waxaan ugu dhiirigelinaysaa inaan casharro fara badan soo gelino oo noocan oo kale marka haddii aan casharka iska bilowno create baad leedahay marka haddii aan ku tuso sambalka kaan samaynayno horta zoom fit screen baad leedahay kadib kan baad tagaysaa marka kan ayaan sameeyay ana sameeyay sida kan aan u sameeyay ayaan doonayaa inaan sameeyo oo ku tuso marka hadii aan ku noqdo design-keeni waa kan waa warqad cad marka u horeeyso waxa tagaysa bentoonka waxa tagaysa bentoonka kadib halkaas aad click ku leedahay click marka aad tiraahdo aad xogaha soo durugto ayaa hadana click leedahay saas aad oranaysaa saa marka aad tiraahdo koonahaas aad tagaysa kadib halkaas aad click ku leedahay saa ku sameynaya haddii aad backspace yara taabato oo aad isagii ku celiso kadib aad halkaa kli ku tirahdo aad yara jiidi kartaa adiga laftaadu aad yara godi kartaa saa markaad tirahdo kadib waxaad samaynaysaa inaad zoomta horta iska yara durkiso si aad xaggaa sare uga marin karto kadib ku noqo bentoonkaagii halkii iligaad ka kacda click dhe kadib halkaas ku dhufo halkaas ku dhufo soo xidh gebigiisa shaybka markaa markaad sidaa u soo xidho click baad halkaas waxaad tegaysaa move toonkaaga isagaa laba taabanaysaa control j baad leedahay ka hoose tegaysaa waxaad ka bedelaysaa kalarka marka anigu badanka waxaan isticmaalayaa brand colorskayga ama loogada sulub graphics kalarada ay leedahay baan isticmaalayaa badanka oo kalarada soo noqnoqdaya anay waxba ma hayay aanay adiga ku dooqin kalarkaada adigu jeclaato ee kula qurux badnaada ayaa dooran kartaa marka sidaa markuu inoo yahay saas aad yar qaloocinaysaa dhinacaas aad yara qarinaysaa kadib jeg baad leedahay markaad jeg tiraahdo waxay noo haray inaan halkaas sawir soo gelino marka waxaad samaynaysaa waxba horta sawira soo gelino waxaad samaysaa shiibibka inoo wada diyaari halkan haddii aan ku noqono halkaa waxay inoo yaalla saddex shiib markaa saddexaa shiib saan u sameeyey baan doonayna waxaan tegaynaa trifold brushurkiini baan ku noqonaynaa waxaan samaynaynaa halkaas baa rectangular ku yaallo ayaa raad click leedahay kadib waxaad tegaysaa custom shape tool isagaa si sahal raaxay laakiin custom shape tool markaad tagto aad iligaas aad usoo furto wuxuu kuu soo saaraya waxaasu shiibiba ay kuu soo saaraya oo kala duduwan oo adigu kaad jeceshahay ayaad dooran kartaa maaha ka aan anigu shiibibka ku sameeyo inaad ku samayso marka waxaan dooranayaa kaasaan dooranayaa kadib saasaan soo xidhayaa shift baan la qabanayaa saasaan leeyahay kadib waan sii daynayaa markaan sii daayo horta intaanan halkaa gaadhin ama muxuu aha haddii aan shiibka halkaa ku daystaba waxaan tegayaa trifold brushurkayga waxaan tegayaa sizekiisa halkii aan ka egan lahaa waxaan tegayaa image kadib image size baan leeyahay halkan waxaa ii yaalla haddii aan ku noqdo oon inchiskii ka dhigo waxaa ii yaalla 12 inch marka waxaan samaynayaa mobile ama calculatorka computerkaaga haddii aad soo furato oo aad intaad halkaa tagto aad calculator ku qorato calculatorka computerkaaga markuu saa kuugu soo saaro waxaad samaynaysaa horta inaad saddexdii qaybood trifold brushurka saddexdiisii qaybood hadhow waayo uu isku laabmaya haddii qoraal dhexda kaagaga beegmo qoraalkii baa kala go-aya oo masaxmaya markaa si aanu dhexda qoraal kaagaga beegmin waxaad samaynaysaa waa 12 inch widthkiisu markaa shay waloo samaynayso saddex jeer la isku laabayo brushurku intuu doonaa leekaada waxaad samaynaysaa widthkiisu baad qaybinaysaa marka okay baan leeyahay kan okay baa iska leeyahay waa 12 inch waan garanayaa sizekii halkan baan leeyahay 12 inch loo qaybiyey saddex waxaan eegaynaa wuxuu ii soo saaray 3.667 marka intaan iska soo xidho aan xaggaa minimise idhaahdo ayaan waxaan tegayaa view taabka view markaad tagto waxaan tegayaa new guide
نيو جايد ما كل فانا يا هل كان يدورينها عبركو هل كان فيرتيكال باي دوران ساسو سحكو يهي هوريسنتال مدو ان فيرتيكال باي دورين مركان هل كان واحد قلنا يا عبركي مركان كوبي تمنك انت سدح قيبي صبحي يعني هل كان قلنا يا او 3.666 افر سيكيسون بعد مركان سو قادنسا 7 بيت كو حجينسا كدب اوكي با لهي وكايمكا فرس هاف كي وينو خره مركان واحد تيجي سا كالكوليتر كاي كو نوقو tiradi markii ku soo baxday times leh waxaad ku dhufataa 2 kadib okay leh wuxuu ku siinayaa 3.7.3333 markaa waxaad sameeyneysaa waxaad ku noqonaysaa view waxaad leedahay new guide kadib halka waxaad ku qoraysaa 7.3333 sagalftiisa 43 ma soo qaadaysaa waayo uu soconayaa lambar kale ka duwan male okay baa leedahay markaa waxa saddexdi qaybood inoo kala qaybiyay halkan aan dhiganayaa markaa shape-kan shape-kan ayaan kala koobinayaa control iyo jeeban leeyahay halkan baan soo dhigay markaa saas anoo isku dayay inaan sizes code aan square simo kadib waxaan sameeyay isaga laftiisa kala koobinayaa control iyo jeeb aan leeyahay halkan baan keenay hadana halkan markaan keeno waxaan sameeyay saddexdooda ma isla simayaa waxaan sameeyay control iyo saddexdooda isugu sii select gareysan yihiin waxaan sameeyay markaa si aan fib ku yiga lumin waxaan sameeyay shift baan qabanayaa oo yareynay markaa shift qabto ay saa inta uu ila kaado ayaan kadib waxaan sameeyay halkaasan check ku leeyahay saddexdi shape saasi ugu sameysiin waxa ay haray hadii aan ku noqdo sample-keeni saddexdi shape aan sameysanay qaybtani waa egg marka sidaa la isugu laabo qaybtaas koonahaas leeg dhinacaas kor ku soo maraya kani guduhu galaya kana xagga dambu maraya marka waxa la doonayaa qaybtan ugu horeyn ba horta qofka in contact-iska uga muuqdaan oo halkii uu kaala soo xiriiraya uga muuqato marka waxaan sameynayaa waxaan wax dib loo qoro maaha oo in waqti gelino hadii kale fuduuga aad inooga dheeraanay marka waxaan sameynayaa horta sawirkan baan qaadanayaa waxaad moodaa BSD sawirkan inuu xiran yahay oo BNG baan soo furtay waxaan ku deynayaa isagoo BNG giisaysa ayaa waxaan sameynayaa sawirkii inaan soo gashado marka hadii aan xoogaa yar sawirkii aan doonto marka hadii aad ila socoto sawirkii waan soo qaatay waxaan sameynayaa waxaan imanayaa shape-kaygii waan soo koobiyay ticket waxaan leeyahay best baan leeyahay best markaan idhaahdo ayaa waxaan sameynayaa control iyo t baan leeyahay haddii aan xoogaa ka yarda waxaan sameynayaa maadaama size-kiisu aad yiri waxaan sameynayaa right click baan leeyahay convert into smart object baan leeyahay markuu saa igu beddelo waxaan taabanayaa key baan taabanayaa sawirka kadib control iyo t baan leeyahay saasaan weyneynaya saa markaan weyneeyo kor baan yar durkinayaa kadib waxaan dul keenayaa shape-kii aan doonayay inaan dhex geliyo shape-ka madow aan doonayay inaan dhex geliyo kadib right click baan leeyahay create clipping mask baan leeyahay okay ay dhex geliyay kadib waxaan tagayaa shape-ka madow waxaan ku dhufanayaa effect drop shadow baan leeyahay wixii igu sameynaya hadh yar baan doonayaa inaan u sameysto kadib baan halkan hadda saas kaga durkiso oo aad eegato harka harku saas u sax igu yahay aniga kadib okay baan leeyahay markaan harkii sidaa u dhamaysto ayaa waxaan sameynayaa halka waxaan soo gashanayaa contact-iski waxaan soo furtay contact-iska baale aan ku sameynayay iyo waxaan soo furtay loogadayda marka haddii aan ku noqono halkan waxaan soo qaadanaynaa marka horeysa loogadan soo qaadanaynaa halkan baan dhiganaynaa markaan halkan soo dhigano loogadii way naga dhex gashay halkaas aan keensanaynaa kadib waxaan leeyahay control iyo t baan leeyahay saasaan u yara yareynaya loogadaydii halkaasaan dhigaya marka halkaasaa u dhigo waxaan sameynayaa waxaan ku hoos qorayaa magacii text baan soo qaadanayaa waxaan ku odhanayaa click waxoogaa yar biiro wareegaya text markaan soo qaato aan halkaa click ku leeyahay kadib waxaan sameynayaa waan iska masaxayaa waxaan qoranayaa slope graphics markaa saa qoro waxaan leeyahay control a oo select green gabigoodaba waxaan dooranayaa farteydii halkaasaan ka bedelayaa xaggaasara magaca waa ku qori kartaa farteydii baan dooranayaa gotham baan doortay kadib check baan leeyahay waxaan sameynayaa move toolkan tegayaa saasaan ugu dhufanayaa control t baan leeyahay waa yara yaraynaya waxoogaa kadib maga saasaan hoos dhigaya loogada check baa leeyahay waxaan sameynayaa ama colorka ka bedelayaa marka hore intaana check odhanin waxaan ka bedelayaa colorka madowa waxaan ka dhiganayaa brown colorka okay baan leeyahay kadib check baa leeyahay waxaan sameynayaa kan baan dooranayaa control iyo jeeb baan leeyahay tagiska koobiyinaya waxaan ku hoos dhufan waxaan ku hoos qoranayaa slogan ama hal hays yar waxaan ku hoos qoranayaa creative graphic designs
markaan saa uga askarto ayaa waxaan sameynayaa inaan gebigiisa ba qoraalka aan font weightka bedelo ama muxuu ahaayey font weightka oo boldness-ka ama farteeda ayaan bedelayaa. Kadib waxaan ku noqonayaa halkii farta laga bedeliyey waxaan ka dhigayaa medium baan ka dhiganayaa. Marka hore black bay ahayd, kadib check baa leeyahay, waxaan sameynayaa control T baa leeyahay, waxaan sameynayaa saasaa yara yaraynayaa. Kadib waxaa hoos dhiganayaa magaca, magacaan saa hoos dhigaya, magacana inay leekaato maaha xagga dheerarka. Waxaan sameynayaa waan sii yara yaraynayaa, saasaan hoos dhigaya. Markaan saa hoos dhigo ayaa kadib waxaan leeyahay check. Markaan check idhaahdo waxaan sameynayaa haddana halkan waxaan dhiganayaa waxa ii yaalay markii hore haysiis yar oo ku baro graphic design-ka bilaash ah. Saasaan odhanayaa, waan sii daynayaa labada dhinac ee aad ka bedeli karto ee muxuu ahaayey kalarka gudaha. Waa inaad xaggaa sare tagto ee xaggaa sare menu bar-ka inaad ka bedesho iyo inaad xagga properties ka timaado. Marka haddii aan xaggan xitaa ka bedelno waxaan ka dhigaynaa waxaan ka marinaynaa, kadib stroke-na waxaan ka dhiganaynaa xaggan baan imanaynaa, layers-ka tagaynaa, kadib effect baa ku dhufanaynaa, stroke baa ku dhufanaynaa. Waxaan sameynaynaa marka waxaan ka dhiganaynaa blue, blue-gaasa ku daynaynaa okay baa leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa qoraalka laftiisa ayaan control J leeyahay, rectangular-ka ka kor marinaya, saasaan usoo qaadayaa xaggaas soo dhigayaa, waa double click baa leeyahay. Markaa intaa qoraalka baan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa ku baro graphic design qaab bilaash ah kadib waxaan leeyahay saasaan soo durkinayaa, halkaasaan kasoo kala jebinayaa qoraalkayga, kadib halkaas dhexdaan saa u keenayaa control A baa leeyahay. Kadib waxaan bedelayaa boldness-ka farteyda, gotham baa ka dhiganayaa black ah ayaa ka dhigayaa. Markaan black ka dhiga farta ayaan check leeyahay, kadib waxaan sameynayaa control A baa leeyahay oo yaro weyneynayaa, control T baa taabtay. Markaas aan yaro weyneeyo check baa leeyahay, kadib waxaan sameynayaa meelaha yaro muhiimka ayaan kalarka ka bedelayaa, imika baro oo kale ayaa waxaan sameynayaa kalar orange kaasaan ka dhigayaa, okay baa leeyahay, check baa leeyahay. Kadib haddana bilaash ah baan ka bedelayaa kalarka, bilaash ah intaa tago ayaa waxaa ka dhigayaa kalarkayga orange baa ka dhigay, kadib okay baa leeyahay, check baa leeyahay. Kadib waxaa taabanayaa halkaas rectangular-ka, rectangular-ka markaa taabto control T yidhaahdo ayaa saa usoo yara yaraynaya kala rectangular-ka. Kadib check baa leeyahay, waxaa isku select garaynaya rectangular-ka qoraalkii, saasaan yar durkinaya dhexda ku yar beegaya. Markaas saa ugu beego imika waxa ii hadhaya keliya inaan qoro contact disk. Markaa contact disk-ka elementiskan baa soo qaadanayaa, gebigoodaba saasaan mar soo wada qaadanayaa. Waxaan imanayaa muxuu ahaayey brashuurkaygii halkan baa saan u dhigayaa, control T baa leeyahay, saasaa u yara yaraynayaa. Markaan saa u yara yareeyo xaggan baa soo dhigayaa, kadib check baa leeyahay. Waxaan sameynayaa saasaan anigu isugu xigsiisanayo ayaan isugu xigsiinayaa, emailka ayaan ku xigsiinayaa koolka, kadib waxaan ku xigsiinayaa muxuu ahaayey webkan web iconkan saa ugu xigsiinayaa, kadib location-kan ku xigsiinayaa. Location-ka markaan saa ugu xigsiiyo waxaan sameynayaa haddaba rectangular baa soo qaadanayaa. Markaa rectangular-kaa soo qaato, lead yar baan xaggaasaa hoos dhigayaa contact-iska oo yaro dhuuban, saa markaa hoos dhigo waa sii daynayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan bedelo muxuu ahaayey kalarkiisa, intaa saa u yaro durkiyo inaan kalarka bedelo, kalarkan bedelayaa orange baa ka dhigaya. Iconiska laftooda intaan tago ayaa waxaan ku sameynayaa inaan kalarka ka bedelo color overlay tago intaan effect tago, kadib aan ka dhigo blue-ga, dark blue-ga muxuu ahaayey loogadeeda ku dhex jira, okay baa leeyahay. Kadib okay baa leeyahay. Waxaan sameynayaa markaa inaan koobiyeeyo layer-kan, copy layer style baa leeyahay, emailka tagayaa, kadib waxaan leeyahay best layer style, haddana webka tagayaa waxaan leeyahay best layer style, haddana waxaan tagayaa halka ay ku qoran tahay location-ka, calaamada location-ka taabanaya, kadib waxaan leeyahay best layer style. Markaa sidaa ugu wada sameeyo waxaan sameynayaa inaan select garayo iconiska aan saa u yara durkiyo, kadib waxaan sameynayaa haddaba inaan qoro contact-iski control-ga qoraalkaas rabay isoo koobiye, kadib waxaan sameynayaa waan saxayaa, waxaan ku qoranayaa contact-iski. Markaa waxaad ku qoreysaa
contact-ka company-ga aad u sameynaysaa brochure-ka ayaad ku qoreysaa. Marka ma aha lambar sax u jira, laakiin waa lambar aynu ku baranayna casharka. Kadib lambarka waxaad u kala wareysiinaysaa contact-iska markaad qoreyso, sida iconnadu ay kugu kala horreeyaan ayaad u kala wareysiinaysaa. Control J baa leedahay, hoos baa usoo dhigaysaa. Kadib waxaad leedahay, waxaad ku xigsiinaysaa emailkii, your email baad qoreysaa, your ama waxaad qoreysaa at gmail.com. markaasaa qorto, kadib check baa leedahay. haddana qoraalkii waxaa leedahay control J baa leedahay, hoos baa usoo dhigaysaa. Kadib haddana waxaad qoreysaa website-kii weeyaan. Kadib waxaad leedahay www. waxaan qori karaa maaha website jira, marka waxaan ka dhiganaya magaca aan doono website-kii. markaasaa usameeya, haddana control J baa leedahay, hoos baa usoo dhigayaa. waxaan qorayaa location-ka, haddaba ay ku taalo meherado. waxaan ku qorayaa Hargeysa main road baan qorayaa. markaasaa u qoro, ayaa waxaan sameynaya, waxaan hoos dhigayaa halkan. check baa leeyahay, markaa iminka contact-iska saas igu samaysan yahay. waxaan sameynaya halkaas, ayaan magaca keer iyo rekordinaya. saasaan u yar bedelayaa. kadib check baa leeyahay. markaa waxaa sameynayaa, adigu waad ku qoranaysaa wixii aad u baahan tahay, info ayaad ku qoranaysaa. anigu waxaan kordhinaya, waxba kuma soo kordhinaya adiga. waxa muhiimadu waxay tahay brochure-kii qaabkaad u samayn lahayd inaad yaro fahmi karto, ama aad faham ka haysato qaabkaad brochure u samaynaysa. haddii aad u baahato inaad samayso, waxoogaa yar baan contact-iska hoos soo dhigayaa, dhexdana waan ku yar beegaya. markaasaa markaan u sameeyo qaybta contact-iska, imika way dhan tahay. waxay hadhay saddexdan shayba sawiradii geliyo, iyo halkanoon information-kii brochure-ka igu qornaa ku qoro. markaa waxaan sameynayaa saddex rectangular baa soo qaadanaya. horta kan baan halkan dhiganayaa, saasaan leeyahay. kadib check baa leeyahay, hoos baa usoo yar dhigayaa, xaggaana waan u yar durkinayaa dhexda. halkaa iminka ay rulertu i taallo ama calaamad daayar ii taallo, waa halkii hadho uu ka laabmayey, muxuu ahaayey waraaqadu ay ka laabmaysay marka la daabaco. oo waayo saddex jeer busaa isugu laabmaya, waa saddex bog. markaa waa halkii ay ka laabmaysay halkan. markaa halka ay ka laabmaysay, haddiiad shiibkiisa ga dhoweysay inuu laabitaanku kaa gaadhaa laga yaabaa, saasaad uga yar durkinaysaa. kadib waxaa samaynaysaa control J baad leedahay, waxoogaa yar haddaas aad u yaro ballaariso control J tiraahdo. waxaad leedahay markaa waxaad samaynaysaa qoraalkaasaad control J soo leedahay, soo koobiisanaysaa. kadib waxaan ku qorayaa ciwaankii, haddaba waxaan ku qorayaa Adobe Photoshop. haddaba Photoshop baa ku qornaya. kadib rectangularka aad dungeynayaa. rectangularka ka sarreeya markaa waxaan tegayaa qoraalku halkuu yaallo. qoraalka waxaan geynayaa halka u sareysa, saasaad usoo qaadaysaa. aad usaba xijinaya mouse-kaaga, ayaad xagga u sareysa keenaysa. markaad keento, waxaad samaynaysaa double click baad leedahay, kalarka ka bedelaysaa, orange baa ka dhigayaa, waayo orange waa inay iska dhex muuqdaan labada shayb. kadib waxaad samaynaysaa control T baad leedahay, waad yara yaraynaysaa shaybkaad leekaysiinaysa. saasaad usoo leekaysiinaysaa. saa markaad usoo leekaysiiso, ayaad check leedahay. kadib shaybka laftiisaa kalarka ka bedelaysaa, kalarkaasaan ka dhiganayaa okay baa leeyahay. markaa waxaan sameynayaa inaan koobiyeyo, haddaba haddii aan iska logareeyo ashyaadan kale, imika sawirkaasoo kale, haddii kale hadhow markaad wax select garayso ayuu kula dhaqaaqaya. markaa waxaan sameynayaa kaasa select garaya, control J baa leeyahay, hoos baa usoo dhigayaa. haddana control J baa leeyahay, hoos baa usoo dhigaya. markaa intaa usoo wada dhigo, haddaba waxaan sameynayaa inaan titlada bedelo. titliska bedelayaa kan Adobe Photoshop, halkan waxaan ka dhigayaa Adobe Illustrator. markaa ma aha information-kan aan meesha ku qoraya mid muxuu ahaayey muhiima oo aan anigu muxuu ahaayey ama calashaan kaasoo kale inaad ku qorta ay tahay. hadba waxaad ku qoraysaa information-kaad hayso. waxa aan halkan ugu qoranayaana waa ii fudud tahay. anigu waxaan ku qoranayaa macluumaadka ii fudud baan kolba meesha ku qoranayaa, si aan casharka u bixiyo. marka adigu waxaad ku qoraysaa information-kaad hayso. markaa nimka sidaa idhaahdo, mid waliba wuxuu ubaahanyay description in hoos dhigo. Adobe Photoshop inaad yaro sharaxdo, Adobe Illustrator yaro sharaxdo, Adobe InDesign yaro sharaxdo. markaa ani halkaa iminka aan saddexdaa geli, hadhow markaad waxa aad samaynaysa designka kale waxay ku jirayaan halka servicesska company ku jira, oo halkan servicesskaad ku sharaxaysa. aniga courses baan ku qoranayaa, haddii aan halkaasoo dhigo courses baan ku qoranayaa. markaa waxaa loo baahan yahay adigu servicesskii company ayaa halkan gelaya, waa halkii servicesku gelayano anuu casharaan bixiyaa. markaa waxaan ku qoranayaa courses, adigu waxaad ku qoraysaa company-ga servicesskiisa.
كدي بتشيك عليها وحسميني يا ريكتانجل أركاس السوق وبيسين يا كان ترى اللي تشيك عليها والسوق هذا هاك ما صوريه مرك هاك ما صار صوريه أيام حسميني هذا بكلر كابدري يا مدو بكلي يا أوكي عليها هاي وحسميني هذا بالديسكريبشن كيس يا لارم إيش سو مو سميه وحسوق هذا نيتكس كدي بكليك ما أرانا يا أساس إنه حتشني أساس إنه شيء أساس إنه شيء ده إنه حتشني سامر كان ليه كيسية كدي بحنا سمعني فرت هاي ريرينة فرت مر كدي ريرة سفر أدو يرير نعك دي جنوا هدو مقوايسة هدو مدة ساسو ديري هاي عن صار شرشرة يا عن صار جاجابني كان ترى لي إيه ولا هاي هل كان بحنا تيجي أي كاركتر فقرن تاي كاركتر مر كتبته أي واحد سمعني صاح صير رينة صاح سبيس كود حياة ساسو سودوينس سامر كان سودويسو كدي بس كحدة صاح كم بس ساسو عنيس مر كوا كايمك waxa sameeyay marka koonaha saasay wada geeyinsa kadib check ba leeyahay imi kooka waxaan u sameeyay description key halkaas aan dhigaya kadib waxaan leeyahay kanban description ka bedelay kalarka midowga saaka dhigaya okay ba leeyahay check ba leeyahay marka imi marka saaw sameeyo description key haya waxaan sameeyay hadaba inaan kala koobiyo description ka hadii aan in yar haayay aan saaraado kadib control ya check ba leeyahay ka hoosan huskeenya كيف هذا نكان ترى له شيء عليه كان كلام مسكيني مركب مركب ساعه هوس كنو إم كويدة يعني يعني على بدي قيود بعض ما يستري قيود تسير فيسكا قيود تكونتكتسكا صور رأينا كسب بحية وحى عن بحنا يو صور رأ بحنا يو وحى عن قبنا يو نوعيهين إن هالك سو جليه هذا مركب مركب واحد سميني يا واحد تيجي يا واحد صفرني صور هذا نبى هنا صور هذا استعماله يسمى مركب ساعه صفرته واحد سميني هذا صور هذا إن ساقه شدو كون بس كسارة هرتا كدي بحنا سمعيني أصور كم بسوق قاعدنا يا convert into normal layer بعدين كدي بحنا سوق أحن كيني يا design كيجي هلكم كيني مركب هلكم كينو سايس كأدوية بحنا سمعيني يا convert into smart object تين على هذا كدي بحنا سمعيني control T بعدين هاي أني رأيني يا مركب أحن ليه كيسيني الشيب كان استعماله هلكم كيني يا مركب بحنا سمعيني هنا الشيب كده كي الشيب كان هنا يا والشيب تو كدي بحنا سوق قاعد layer كي waxaan raadinayaa shape kan duligii oo xagga hoose yeela kadib saasan duligaya halka ma keenaya kadib waxaan leeyahay raad click create clipping mask ayaa leh marka sidaa dhahdo inuu aad u wada muuqanin ba mooda sawirkii kadib saasan leeyahay halkana saasan leeyahay kadib check ba leeyahay ka sawirkii waxay hadhayna kuwa kale soo gali marka imka sidii aan leeyahay ku raadi waxa laga yaabaa inay ku yaraad ka taa dhaw marka raadistii dhahdo adigu marka waxa sameynaysaa layer kad marka horas كليك لي هاي كدي بصور كاد دهونا نسا صور كاد سوق هذا سا مركز صور كسا سوق هذا يا ده هلكن كينتا وحكومة سمعينا يا بحرك وسجل لير كي كودو جيني يا هذيك واحد سمعين سنة هاي كليك ترى هذا اللي اسمه تا أوبجكت تو بدلته كدي بكان ترى لي تي ترى هذا صور يرى سواي مركز شيء قاعد دور تشير سوم ترى هذا ما هاي وحلو مي كواليتي مركز اسمه تا أوبجكت تو وحكومة لاني كواليتي هاي كليك بعد هاي كدي بحل هاي كريت كليب الماسك sasadiyara durkin sasii shibka suur muddo marka saa durkuso kadib waxa sameeyaysa shibki kala right ayad click layeray lahaymeene waxa soo qaadanaysa dis muxuu ahaay sawirki kala du baahnaa dhex geliso sawirki baad u keenaysa kadib waxa sameeyaysa right click convert smart object baad leedahay kadib waxa sameeyaysa control t baad leedahay waa yareynaysa marka sasadu yareynaysa marka saa yareeyso shibkaaga baad geeyaysa كدي فرايت كليك بالله هاي هاي كليك مر كاتيره هذا كريت كليبين ماسك بالله وكايم كشيب كي يقوله كاتيره وحيه هذا يومين أنا رقر قرحيه لكن وحيه أبي أساسيات كاي لدمي ستريم كقيبت كونتاكتس كايد قيبتي كلا ما سيرفسس كايد يا قيبت صورة ده هاي ده صعب بس كقف كات كتسيسي أنتي بيم كوينو دين هذا بحال كان شيب سوق شنا يعني قوي مكا هل كان قيبت هم بعمر حسوق النية يعني ها هاي شيب ركتانجول أربعة دورتي كدي مفتوح كتير كان تولي تي بالله هاي ساسا يرتجي ده كده بتشيك بالله هاي وسوق هذا يا عشان تيجي هاد أو كليك رأينا وصلك تقرأسنا يا حاجة وصل يسوي تلا مركب وسوق هذا يا عشان كوزي سيني الشيء ويكون كله ساعينا وقكر بحن عشان سويني مركب حاجة وصل جيني يا هلك عشان كيني كده دبل كليك بالله هاي كلار كمان كده جنا يا دانتونا كده أوكي بالله مركب إمكا إن ما هاي برشور كأنه بعدين ترى فول كا ساسو نقولين هاي عشر كنا حفلة عينات فانتين
أديات دوم هالسنتين وحن أديات كعقار السنة فضلاً أديات كل شيء عشر هذا هنا تسير ترى هذا لو إذا كسبت هذا فضلاً لايك نصر بيحي فعل هذا يسكون من تيجي نوقر بيحي سؤال دي هاي السنة واحد يسوي دين كرتا قيمت تلجرام كلينك هو سان دقي ها كاسد هل كاسد يسوي دين دون طابع شيء أتقرم ويدي كعقار السنة نقطة أديات دوم هالسنتين فضلاً أديات تناقع سوتو عن كعقار السنة هنا سبسكرايب نصر تو نقول في كريس سبسكرايب لايك أديات دوم هالسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.